Hey,
دكتور وحوي نفسي يتناني مو كيدي يجوا وحوي هم يو طبعاً تيو ولن
kuba dadan buu lahaayeen iyo saxayra muhaadad la xukun buu xaqo soo qabtay waan xaqti inuu yiri xaqo waxa ay raxan soo qabtay yara buuran inuu idan iyo waxa sax ah baan qaba ilmi la soo digi qaan waan sayd doon sidoo waa doon sidoo in kaas doon yiri waxa uu leeyahay xaqo waxa iska buurayo oo shiina gibigiisa baa yara buuray oo shoon buu yahay iyo way samantay waan tag weeyay ma kaanta yar wallahi wayn duwan bis sahay ayay ina mar taas laakin nafsi hay okay I'm gonna go to the hospital.